waa fursad cod ka shacabkee television geysta oo siiyay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeys kuwaas oo siyaabo kala duwan uga hadlay safarka madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku tagay dalka Kenya madaxweynuhu inuu deebaxbaxo meelaha tago cid la kulma way fiican tahay sababtoo ah wuxuu ba Soomaaliland deeg u kordhiyay marka had iyo jeer magaceedana meelaha laga maqlo cid ay xiriir soo wada sameystaan dadan la arko kulli waxba kordhiyo dee wax la aan ma jirto laakiin wuxuu ba filayaa Kenya maanta inay nagu casuuntay inuu qaadkeeda iibsano malaha anigu aqligayga markaan ka sheekeyo inay nagu qaadkeeda iibsano haddii ay xafiis dhaba inoo furayso oo halkaas ah hadallada ka soo bixi doona warmurtiyeedkaaba noorta dhigaysan doona haddii aan la yiraahdo markaasaanu fahmi doonaa inay ganacsigeedan xaaraanta ay nagu qasbiysay qaadka iyo inay arrintu tahay arrin innaga daninoo ah laakiin ka hor dhicmayna inta ay wax ka soo baxayaan shirka hadlo lama socon moogtahay iyo deeqaafka loogu yeedhay iyo nidaamkeeda hase ahaatee sida lay sheegay ama si aan xalay sumar aan yar meel ka yar eegay horta madaxweynuhu waa marka koowaad markii la soo dhaweynayay horta roog cas looma dhigin qodobka labaadna madaxweynihii sooma dhaweyn ta saddexaadna judhi madaxweynu meesha ka degay isagoo wax saxiixaya baan arkayay waa ka yar shakiyay waxa war madaxweynaha tulum yeelay la yar gaadhay way u kaadiyaan horta bal ha yar nastay marka saddexda arrimood markaan arkay shaki baa yar galo waxaan yidhi waa riyaahe niyahow saa wax yihiin calankii Soomaaliland meesha kama muuqan waliba waa taafraade marka kolley uun wax kale aanu garan maaye madaxweynaha waxaan odhan lahaa aadnana ma kaxaysan weliba hadduu aadna qorasii kaxaysan lahaa waxaan odhan lahaa waxbaa meesha laga soo kordhinaya marka waxaan odhan lahaa baba yaa wax laydinla gaadhin bal wax qaadaa inuu soo saxiixina asalaamu calaykum waraxmatullaahi magacaygu waa Ibraahim Maxamed Xasan runtii safarka madaxweynuhu baxay dee waa mid horta dhinaca uu ka wanaagsanyay waa mid bogaadin mudabano dee muxuu ahaa official invitation uu madaxweynaha Kenya bixiyey ayuu ku tegey dee madaxweynuhu in madaxweyne kale la kulmo horta waa arrin muhiim aho dee waxyaalihii magaraasa inaynu waddanka caalamka xiriir la leenno aynu u tegi karnay taas muujinaysa laakiin markay noqoto dowladda Kenya had iyo jeeraale waxay ina soo dhaweysataa amaba marka ay dowladda Soomaaliya ay xadhiga ku geejiso ayay innaga xaggeenna u soo carartaado tiraalka ba safaarad ka furayaayo xiriir ba yeelanayo marka Soomaaliya ay heshiiyaana dib uma aragno marka waxaan u arkaa runtii booqashadaas dee dowladda Kenya inaan imi saa u sii riidan ahayn ee ay tahay mid ay uga jeedo inay ku xumayso dowladda Soomaaliya dee taasina innaga waxba faa'iido saasay nooma leh wax wanaagsan labada dowlad markay xiriirayaan dee inay xiriir aan cid ku xumay ahayn caadiyaho dee muxuu ahaayey dee la yeesho labada dhinacba u danaynaya laakiin mid ku xidhan tambareeriya oo markay taasi hagaagto tan laga baxayo taas anigu runtii wax weyn uma arko waana caada iska leday Kenya inay markay Soomaaliya isku xumaadaan innaga inoo gacan haadiso hadhowna aan muxuu ahaayey wixii aan hadhow markay heshiiyaan aanay dib u soo noqon marka dee wax weyn uma arka waxaan u arkaa wax cilaaqaad temporary noho aan base adag ku dhisnayn waxaan leeyahay safarka madaxweynuhu maanta halkaa ku tegey guul buu inoo yahay guul wuxuu inoo yahay laba ictiraaf baa jira mid waa ka lagu dhawaaqay tooska ah midna waa in dhaaragti midna waa dhaaragti tani waa in dhaaragti waa ictiraaf oo soo dadban dalka waxbay u taraysaa awalba maynaan tagi jirin maanta waa taasoo waynu tagnay dalal badan oo kale waynu tagnay ictiraafka imanka aynu meesha ka soo helayna waa mid dhaqan hadduu ganacsi yahay iyo hadduu baasaboorro yahay iyo hadday safaaradaho la xoogayo tahay mid dhaqan buu madaxweynuhu sidaan filayo halkaa kaga imanaya ta kale dadku doonayaan in lagu dhawaaqo anigu waxaan filayaa afrikadu karbaash weeye way is wada saaran tahay hare loogu dhiiran maayo dee kenya taasuun bay la qabtaa waxaynu ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu guul la yimaado
oo mid dhaqan la yimaado oo ganacsi haduu suura galo laga ganacsado socdaalku uu tago waa wax inoo soo korray baan anigu qabaaye arinta waxaan kaga baxayaa waqtigeeda ha lala sugo yaan la faalaynin yaan lagu degdegin kolleyba anigu waxaan qabaa aqlaha inaan wax inoo soo kordheen waa safar aad iyo aad u wanaagsan waanan bogaadinaya waxayna ka mid tahay guulaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland maanta uu ku tallaabsaday ee uu gaadhay madaxweynaha qaranka soomaaliland hal baan leeyahay waxaan leeyahay mudane madaxweyne astaamihii lagu doortay waxaa ka mid ah ama waxyaabihii lagugu doortay waxaa ka mid ah inaad keenayso ixtiraafka soomaaliland aad qayb weyn oo lixadlan aad ka qaadanayso muddadaa saddexa sannadood ah ee waqtigaagii dhammaaday saddexaa sannadood ee waqtigaagii imkaaad qaadatay waxa ixtiraaf oo weyn lagama hayo laakiinse waxaanu kaa filanaynaa inaad ixtiraafka qayb ka mid ah aad ka qaadato kolley kiiniya waad garanaysaa kiiniya soomaaliland shacabku inaa reer soomaaliland way yaqaaniin oo kiiniya waa waddan ma garanaysaa inala derisa interesti iyo dan baana inaga leedahay caalamkana ma garanaysaa waa la kala danaystaa soomaalilandna waxay maanta ay iib geynayso inay ma garanaysaa ay miiska saarto ayaa habboon maxamed soomaali star tv hargeysa